بسم الله الرحمن الرحيم حبينا وناكسن داود يا لكسو دوادا وركا عاوة قدو بدا برامج كان آن إذي كوغو هينو وحا كميزا وحا كميزا وحا سوكر ديسا عمباريت عالميقه اللو جيدين ايو وير لغوسي فييي حاسوغ او ماانتي إسرائيل اكي جيستي بارتماها مريكا قزهال كاسي او إن كبادان بقول غف لغو ديلي قرمدا مدو بي ايا سيبانو عمباريسي وير كاسي كونا تلمامتي ودمدا هوب كاسين ايا إسرائيل إن اي قيب كيهين فعلا دا حاسوغ او كميدي هاي اي جيسانيسو سيدو كلا برامش كوحانا دي كوغو هينا روشكا oo Israa'il u jeediyay dalab ku aadan in ay joojiso baxiga dadka rayidka ciidamada ilaalada kaanka Iran oo markale digniin adag ku siiyay Israa'il in dhiga Ismaaciil Haniye aanu noqon doonin mid meel cid ah looga haro ciidamada Ruushka ayaa sheegaya in ay ku dileen gobolka Kuriska oo dagaalo ba'an ay ka soconayaan milishiyad taageer siinayay ciidamada Ukraine oo ay ku tilmaameen calooshad oo shaqaysatayaal qodobadan iyo waliba warar kale iyo falaqayntii iyo wixii wara ee soo kordha inta aynu barnaamijka ku jirno ayaa idin soo gudbinaynaa gordhow soo gudbinta barnaamijkan waxa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah una adeegsato adeegga Safari Remit booqo website-ka shirkadda www. safarishimet.com internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah haajiga arooska iyo xaflad guur dhigaayo warkaygan xaqiiqda xuraamiyo dhuux xujana yuusan kugu noqon gabar xuraal ayn weeg haakim waa ku siiyay xasil say u ahaato xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan xubiguna ku siiyado ee Muqdisho Home Center gabadha haaji u qaad Muqdisho Home Center waxa diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka fadhiyada iyo qalabka storeerka looga baahan yahay qalabka xafiisyada rogaga iyo agabka qadada oo dhameystiran iyo qalabka elektaroniga ah waxaana ay ku taala degmada Bondheere karahana nawaahiga isgeyska juba ama busli kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda maxamed maxamed cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira maxamed aan ku bilowno qodobada ugu wararka ugu waaweyn francisca albanese oo ah gabadha qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadamnimada ayaa warbaahinta u sheegtay in caalamku una aqbali karaynin xasuuqa ka socda marinka qasa dad isku sheegaya ilbax ما أقبل كران حسوق أي ترى أي جيسنس إسرائيل كرنا تتك فلسطينية تاع هذا الكيد كقدر تين إسرائيليين تو أي عيار يشاعتر شاعتر كدكتين حرر كعالمي كأه يو نظام كقانوني كأه وحينا واستعمال إسا حسوق يدا لعقو أي كه شيء يرب إن أي كوجو رادو تتك فلسطينية تاع qaadka ayaasha ayaa muujinaya in Hamas dagaalyahanadeeda aynan joogin goobta ay Israa'il xasuuqa ka geysatay ee ah iskuul ku yaala xaafada Al-Darj Israa'il oo ah awood xukun haysta marinka qasa iyo daanta galbeed waxa waajib ah inay dagaalka joojiso ayay gabadhaasi hadalkeeda ku dartay waxay kaloo sheegtay in dowladaha taageeraya Israa'il siinayaan hubka حد قد بيده حسوق قال جوجي سنيو إن أي واحد قد بيان حرك عالم إذا إسلام الكاسن أي قيب كيهين حسوق قال جوجي سنيو إسرائيل أي واحد بدن كبا خسنة يسين لجو قادة دم بيده عالم إذا يقبض فلدا تونان سنانا واحد مودا إن أي كوفة كان يزيد دم بيده يقشر حدا حالده وايس بدشي كبدن oo ah madaxa arimaha bani aadamnimada ee qaramada midoobay ayaa waxa kale oo ay sheegaysaa in dadka reer galbeedka aynan ahayn oo kale inay mudaharaad sameeyaan karana Israa'il waxay kale oo sameeyaan inay joojiyaan waxa laale iyo wixii la xiriira Israa'il Israa'il ayaa waxa ay ku tilmaantay dilka ay ku qaaday Ismaaciil Haniye inuu ahaa mid qilaafsanaa qawaaniinta caalamiga ah
مدحا أرر كحماس كحيقين كيسا خليل الحياة والأهلي ورباهين تعربيد أي شيء إن سكولكا ليرا التبت الكل انتين إنك بضن بغلوف الحياة يا واحد وكويه ذي من الطريق إسرائيل إني حسوا غيان دمر كي عرورتا دقيني يانا وحونا شاقي وحامر غاتك عد لوهايا إن أي ربان إن فلسطينيين تا مرنك غزة جوك طورنا إني ترتران وحو شاقي إن وير الكاسي ويستاهلو إن كلن دق دقا وقالها أمانك يا قرمي دمي دوبكيش وحونا قبع قدر لك عربتا يكون مسلمين تا إن أي أمي دوبان فلال كرنا إسرائيل وحونا شاقي إن سفاردها إسرائيل يقول هذا دلال كاسين الحراء. وزيرك الرماح دي بدأ أما وزارة الرماح دي بدأ ودنك روشك وكهد لي زي دقين تلوغ إستي سكول كاكوية لامرنك غزاء أيات المامية إن إسرائيل أي واجب تاي إن يجوجسو دقين تا أي أبيسان إيسو براحة دتك الرجل كاه waxaan ugu baaqayna Israa'iil inay joojiso in ay bartilmaameedsato kaabayaasha dadka rayidka ah masiibooyinka sidaan oo kale ah waxa yareysanayaan dadaalka lagu joojinayo xabadaha iyo maxabiista lagu kala bedelanayo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa sheegaysa in Israa'iil ay gelayso dambiyo waaweyn oo ka dhana bini'aadamnimada iyo xasuuq ka dhana dadka rayidka ah markii ay duqaysay iskuul ku yaala Qasa xaafada Darej Biirado وزارة الأرمية الدبدة التركية هي أسيضة وكلا واحد الشيء كيسا إن برتلماميز لغا لكتو سكول واحد موجنية مركلة إن تنياهو حكومة ديسة إدونيسو إن أي عقبات كون نغطو وده هذا اللغي وده حاجود كنبدة غزاء وزيركا حقايا الأرمية الدبدة ودنك بريتن ديفيد لامي هي أشيقي إنو آد أقحوني هاي ويرركا إسرائيل كو قادة سكول كاسيكوية لغزاء وحونا دلبضي إن سيد أخصاح بديوجين الله سمعيه لون سودايو محابيستا لان الصوء أفجرو عنا غابتين تأييقو أدوميتا لغوهايو درقاك بني آدنمو إذا ماذا إلى عرضا كعانك إيران لوي غان قدس ننك بندولاه وإسماعيل غاني أي شيء يورغد أي كشي يورغد أسوء قريه قامي عسب أولوك حماس إن إيران أي آر قدن دونتو دلكي لوغيست إسماعيل هنية todobaad kale soo dhaafay warqadan oo ay warbaahinta qaar aragtay ayaa lagu sheegay in weeraradaasi ay iimaan doonaan ugaamiyaha Hamas ugaamiyaha Hamas ayaa waxa loo doontay Yahya ayaa waxa loo doortay Yahya Sinwar in uu noqdo hoggaamiyaha bedel ee Ismaaciil Haniya waxaana dhacday in Yahya Sinwar halkaan ku celiyay waxaana dhacday Ismaaciil Haniya in lagu deeyay magaalada Tehran asagoo ka qayb galaya booqasho rasmi ah oo ku joogay dalkaasi oo madaxweynaha Cali Masari wixii ka dambeeyay Haniya dilkiisi ayaa waxa uu muuqataa in ay xiisadu aad kor u kacday gobolka Iran waxa ay ku eedeysay Israa'iil inay ka dambeysay arintaasi waxayna balan qaaday inay argudanayso Abandule Ghani ayaa sheegay in dhiga Ismaaciil Haniya ay ka argudan doonaan xanuun iyo xaalad urusna ay ku dhici doonto Israa'iil marka la fiiriyo waxa ka dhacay waddanka Iran waajibaadkeena way wiiraqani ayuu ugu sheegay warqadiisa Yahya Sinwar arrimaha la xiriira Haniya wax faahfaahin ka bixin xilliga ay Tehran qaado doonta argoosiga ay sheegtay inuu ka dhan yahay Israa'iil ee lagu argudayay Yahya Haniya wargeyska afka dheer ee Israa'iil ka soo baxay ilaa Yacuud Ahronot ayaa sheegaya in ururka Hezbollah ay diyaarsadeen awood aad u fara badan oo xagga diyaaradaha droneska waxaana isku halaynayaan in ay weerar ku qaadaan sida wargeysku sheegayo awooda Hezbollah marka ay timaado xagga kaydka gantaalada iyo hubka ayaa wax la yaqaano ururka Hezbollah ayaa dardar geliyay hubkiisa kaydka ah dagaalkii ugu dambeeyay dhexmaray Israa'iil iyo Hezbollah waxaana hadda kusoo biiraysa hadda diyaaradda droneysa
iyo diyaarada isqarxiyo drone-sa iyo in la duubo ama filim laga sameeyo weerarada Hezbollah ayaa waxa ay duqaysay bartilmaameedyo ku yaala Israa'il waxayna raadinaysaa in ay dardar geliso weerarada ay qaadayso wararka caalamka waxaa ka mid ah gantaalka lagu weeraray ciidamada weerarka ku soo qaaday dhulka Ruushka ayaa waxa uu ahaa nooca hawada sana ku qorxa wuxuuna waxyeelo gaarsiiyay 15 sida ay Ruushka hadalku u dhigayaan xaq jir ah wasaaradda gaashaandhiga ee Ruushka ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidamadeeda qalabka sida ay burburiyeen ciidamadii ku soo xadgudbay dhulka Ruushka waxaa sidoo kale muuqata in ciidamada Ruushka ay goobaha dagaalka ay ku qabsadeen deegaano cusub waxaana muuqata in ay burburiyeen ciidankii ku soo xadgudbay xuduudka waddanka Ruushka ee deegaanka la yiraahdo Afash Koviski iyo Malaya Lokia iyo Olgaka waxaana sidoo kale ay Ruushku sheegayaan in awood ciidan iyo qalab military iyo ciidan in wax lagu yeelay deegaano badan oo ka mid ah waddanka Ruushka ee ku yaala xuduudka. Waa tahay maxamed, waa mahadsan tahay daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaynu soo dhaweyneynaa faraqaynta iyo wararka degdega ah soo dhaca, ayaynu u gudbaynaa qadar xayaysiina. Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culunta shariicada hab casri ah oo online ah adigoo oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markazu Daru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur'aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka, Hikada, luqadda Carabiga iyo culunta shariicada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaa, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheer iyo kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markazu Daru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysaa inuu dhawaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Caawa. Maxamed, aan ku bilowno weerarkan maanta dhacay oo qaramada midoobay ay ku sifaysay xasuuq. Hadalkan waa hadal adag ee kasoo yeeray haweenadan u qaabilsan qaramada midoobay soo ururinta xoogaha arrimaha bini'aadantinimada ee dhulka Falastiiniyiinta. Israa'il hal maalin bay ku dishay dad 1000 qof ku dhow xerada qaxootiga ee Nusret markii ay sheegtay inay 4 qof badbaadisay si hadalkay u dhigtay. Khan Yunis 350 qof baa ku dhintay, dhaawac dhimasho uu kasoo gaaray 13kii Juulay. Maantana waxaynu tibinaynaa 100 qof. Maxaa isbeddela oo arrintan ay keeni karta hadalladan gabadhan ay jeedinayso? Gabadhan madaxda ka arrimaha bini'aadantinimada ee qaramada midoobay hadalka ay sheegayso hadal la yareysan karo maaha. Wadamo badan ayaa hadda waxaa lagu tirinayaa inay qayb ka yihiin agabka militariga ay siinayaan in lagu laynayo dad rayada oo xasuuq. Arrintaas arrin la isaga harayo maaha. Maanta waa laga yaabaa inaad awood leedahay oo qaanuunka mataqaanaa aad diidi karto, laakiin runta waxay imaanaysaa arrimaha saan oo kale ah arrimo go'ama. Waad ogtahay Jarmalkii 1945 ilaa iyo intii ninkii ugu dambeeyey ee ka tirsanaa mas-uuliyiinta naasiyiinta in la ugaarsan jiray. Hadda Israa'iil ay ciddi taageerto laysaga harimayo adduunkan waxa weeye xaafad ayuu noqday. Marka la fiiriyo dadka adduunka ku nool, marka la fiiriyana sida Lavrov oo khudbadii uu ka jeediyey golaha ammaanka ee qaramada midoobay, waad ogtahay bishan waxaa gudoomiye u ahaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay waddanka Ruushka, waxa uu sheegay inayna sii socon karaynin amarku taagleynta reer galbeedka. Waxaa muuqata reer galbeedka marka la fiiriyo adduunka maanta sida uu yahay iyo adduunka sidii ay mataqaana isu bedelayo in aan arrimahan la isaga hari doonin. Tan kale, Israa'iil ma aha wixeeda dagaal,
ciidan kala dagaalamay dagaalyahanada way ka carareysaa dadka rayidka ayay duqeynaysaa waxay rabtaa dhimasho xoog leh inay geysaa caruurta dumarka ayay duqeynaysaa waana lagu fahmay waxaan mar hore ayay waday kuna fakanaysay sida ay hadalku u dhigayso gabadha mas'uulka ah arrimaha bini'aadamnimada hadda waxay tiri maanta waxa dhamaaday bay tiri in Israa'iil ku fikirto waxan waxa kale oo ayadana jirta meel kasta oo caalamku ma aha kaliya Yurub caalamka Yurub horaan dawadayaasha HBN ugu sheegnay waa 44 dal oo Yurubiyana marka laga reebo oo aan lagu daran tiradaas Belarus iyo Ruushka dalalkan qaabka ay u dhaqmi jireen iyo 200 sano saameyntii ay lahaayeen hadda waa soo gabagaboobaysaa aniga ma wax dhahayaa khabiiradooda arrimaha istaraatiijiyadda inta ayadoo ay jirto hadalladii ay sheegi jireen la xiriirtay bini'aadamnimada xuquuqda aadanaha dimuqraadiyadda iyo wixii la sheegi jiray dhan waa iscuntay waxa ay qayb ka yihiin oo markasta garab taagan yihiin Israa'iil marka laga reebo dhowr dal oo isxakameeyay oo ka mid ah Spain Norway iyo Ireland kuwa kale laakiin qaabka ay hadda wax ku socdaan waxa ay qayb ka noqonayaan dowladdan cusub ee Britain hadda marka ay timid xataa waxa ay bilowday in ay la socoto dowladdii hore waxay sameeyneysay hubabkii iyo wixii Israa'iil siinay waxa weeye qawaaniinta caalamiga ah hadii la rabo in ay shaqeeyaan waa in ay dalalku u hoggaansamaan hadii wadanka hadii caalamka uu fowdo noqdana cid kale xeerin doonta ma jirto ilaa ay hadda waxa moodaa dadka qaanuunka diidan iyo xeerarka caalamiga waa Israa'iil iyo taageerayaashooda ayaa moodan waa tirsan yihiin sida ay gabadha hadalku dhigayso waa gartay marka arrinka ku aadan weerarkan maanta dhacay waxay tiri gabadhan qarmadooda ka tirsan xafiiska xuquuqda aadanaha wadamada hubka siinaya Israa'iil arrintaas qayb ka yihiin maanta Mareykanka wuxuu ansixiyay 3.5 bilyan oo Israa'iil hub ay ku gadan karto marka dhinacaas ma waxay macnaheedu ka mid tahay in waxa la xisaabtamayo aysan jirin maxkamadda cadaaladda ee iska iloobay maxkamaddii kale ee dambiyada dagaalkan aysan shaqadeeda qabsanayn maxkamadda dambiyada caalamiga ah iyo maxkamadda cadaaladda caalamiga ah Mareykanka qayb kama aha Mareykanka ilaa ay laga soo bilaabo dagaalka labaad ee adduunka ilaa ay haddeer ayuu qayb ka yahay wax laala iyo waxa caalamka ka socda oo ha noqoto lagu yareysanayo ama dambiyada waaweyn lagu galayo dhowr goor hore ayaa loo sheegay waxaad moodaa in uunan waxba ku qaadanayn laakiin waxaad ogsoonaataa gabadhan ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare qaramada midoobay hadalkan meel cidlaa kama oranayso waxay la socotaa Mareykanka iyo wadamada taageersan iyo Israa'iil in marka ay timaado qaramada midoobay golaha guud ee qaramada midoobay in ay diblomaasiyad ahaan go'doon yihiin inta Amerika la yiraahdo dambi dagaal waxa weeye iyo xasuuq ma aha dacwooyin sahlan ma mar ay noqotaba ciddii lagu eedeeyay inay lug ku leedahay laysaga harimaayo waa garta aan dhinaca kale ka eegno xiisadda ka aloosan Iran iyo Israa'iil baan u wareegi doonaa mar dhow laakiin imika aan eegno war imika soo dhacay waxa la leeyahay deegaan kala yiraahdo Kisufim ee Mareykanka qasa ku dhow ayaa ilaa 12 ilaa 4 gantaal ayaa lagu riday oo qasa laga soo riday sida uu leeyahay telefishinka kana 12 dab ayaana ka qaxay meelaha qaarkood dab ka kacay way shabakada Axios ee Mareykanka laga leeyahay waxay leedahay weerarka laga filayo Iran iyo Hezbollah waxaa la filayaa in Hezbollah ay soo hormarto weli weerarkaasi waxa la leeyahay wuxuu noqon karaa 24 saac ee nagu soo socda inkastoo dhinaca reer galbeedka warkan naga soo gaaray Maxamed laakiin mar walba Iran iyo Hezbollah waxay leeyihiin waa jawaabi doona dhigii Ismaaciil Haniya ma noqonayo mid meel cadaa ku qabta Iran waxay u dhigtay hadalka iyo weliba hoggaamiyaha Houthiyiinta Cabdibaari al-Houthi in xeerad farsamo ay tahay dib u dhacooda maxaa arintaasi qubarada ilaa hadda ka leedahay dib u dhaca ku jira jawaabtaas inkastoo April markii Israa'iil la soo weeraray oo Iran weerarka ku soo qaaday iyo markii ay duqeysay qunsuliyadeeda Dimashq ay u dhaxaysay 14 maalmood
وررك هذا صوبه حيدا وحيد المامي يعني نصص فربضن وكجرو ماشي مر أني بروفيسورة وأريمة عالم ك لفقرة وحولي هاي قياسية إسرائيل إن أي تلاب أي قاردي أي تايمي ده أي سوق مينس وحاسيد وكله قريب سنة لجب صدي لقنا قاتة أجب فربضن نين محللة oo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha caalamka ka hadla oo Scott Ritter leeyahay. Scott Ritter afbu waxa uu ugu yiri Israa'il iyo Mareykanka jidka ay ku socdaan jid wax tar weyn yeelan doona ma. Israa'ilna mal muuqato dilka caruurta iyo dumarka ay gantaalada iyo hubka la daba joogto in uu nacfi badan u kordhinayo waxaana muuqata uu leeyahay in إيران جوابت أي بحصة إسامين وين يرندون تها حد جاي إسامين تو يرندون تلا مية خان وحاسيد وكله هاد لين كتر سنين جري إذا ما دستير تام رايكن تها وعند الشيء جي أقف فربضن أو ملتري أي بارقة دحكو أورورية ودماء أن ربين الناس شاعيان أي قيب كا مرايكن كا إسرائيل وحاي قرشين أيان وير قات مع إدي أيكو قاضي دونان لمية خان نوم حسب الله بيكو قاضيان ما إيران بيكو قاضيان marka labada dhinacba waa la soo abaabulayaa xisbullah xilliga ay weerarka qaadoon tala ma yaqaano laakiin waxa la hubaa in weerarkeedu u dhacayo tan kale hadda dunki waa ka dhamaatay in la aamino qof allaale iyo qofkii war loo tirinayo asaga ayaa raba isha rasmiga ah ee warka laga qaadanayo waxa laga gudbay in warka dad gaar ah ay soo ururiyaan ama dadku u sheegaan haddii wax weeye hadii uu qof wax sheego qofkii ayaa la soo helayaa iyo meeshii uu joogay waraha bulshada oo dheereeyay aad u dheereeya iyo macluumaadka sida loo heli karo oo sidii hore ka duwan waa gartay waa yahay aan arin karo la yaab la imi ka soo baxay warkan televisionka kan la yiraahdo Israa'il laga leeyahay ayaa tabani wuxuu ku leeyahay Faransiiska ayaa Iran wuxuu weydiistay inay san Israa'il weerarin inta ay socdaan ciyaaraha Olympic-ka وهي محمد حقا اينو ادنو وركا دقالك يوكرين شمال موتكو هر قده روشكا قبل كويا اللي قشي حدك كويا اللي هاول قلب يكفلوسي هالكاس روشكا وحوكا قد واقعي حالة دق دقه وإلا هير فدرالة سيدي او صورتا قشي يوكرين وين اقنها ان قصار علوس اللو قارسي ان اي او صورتا قشو ان اي قده روشكا كسو دقالانتو سؤال ادي ادو فيعان ماها وكليا حرفتان هذا الاستعمال حرفت عصب معها حرفت ولقيتي اللي الاستعمال الجروي وحا لقو له ووحن أبابو له واتس اوغيت ان مقاردة موسكو أفرنينو دبلي او آيسس شاقان ايه اما داعش شاقان ايه ايه ورين تد بدانو وحاجر لغو شقيسان ايه وحولا ساسو كان لغود بني ودامدا لغو عرقال ده ايه أنا سير يرى أولسو أبابولي إن البشات كرلاليان ودن كروشكو كمجرو هرانا وأوشي ودن وداشي HBN نظام كان نظام دقوبي ولا قد داليوي ملتري اللي حريها ملتري كصوب حي أقوان تودي إن بحنمد ولا قد بي وحاسدو كان لقد قد بي أيضنا إن معلومات مرن هبابنا إيو أنا سير مالك لقد كاني إن أي وير غادان وادا عدي أرنتا ستبوي لسكود دي إنه خلخل قليان لكن هذا واحد مودا إن علاس بدن وكيميد رقي ودن للاي روش كان واحد بلاي كل دين وحاوي مركي داد قبطان أما حكت وداي أقاذان مفافيان وحانا موقتا إن عيارتا أما نظام كلا استعمالي ونظام قد قديم إياي ونظام كلاقو توري وي معامر القدافي ونظام كلاقو توري وي محمد مرسي أرين عصب معها إن متقنا قها قابل سن هولا حدد بن إنه هولا ساسو قلع سميع لكن خبير رضا نوحي سكور عسيين ما هاي ستو يوكرين لنيرو يأسكر ودقالنتا وقت جيدنا وحالي هاي واترسين هاي ما نسي ودكار دقالك ودامدر هير قلبياتك أيال قربا إن أي تغان قوبتا أي دقالمان ayagana uma muuqatay inay dagaalamayaan waxaana muuqata xaaladda maalmaha ka sii dambeysa in Ukraine ay si libdhaysay
واي محمد آد بادو محسن تاي داوضياشن ومحسيهين انتاسا يان كسو قبلقبيننا عاوة برنامجك وحاسي نقاح السوسة داوضي سي أنو لسو عطا ونها شووررك يو برنامج جدا يو معلوماتك اي نسو قدبينينو هدي آدكو عصبتا برهينا برشادة أمهوري آدان وحرنين كسو بير وينو برنامجك هيقا انتاكو الرئيسان بدقلي qorshan ku haya ya hadaad qaaradaas Yurub iyo Amerika ku sugan tahay iyo meel kasto dunida ka joogto qoyskaaga iyo saaxiibtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo ku sahleysa inaad bank account kooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa ku suurta galiyay inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdeg ah eelkaaga iyo saaxiibtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer hadda ka qaado IBS Bank faahfaahin dheeri kale xiriir telefoonada shaashada ku qoran dhaqtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadan Dental Clinic haday ilkahaagu ka bololeen barmaqan yahay ama ay burbureen haday midaboor la soo baxayaan ileen ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqo balanta ka qabso ilkaha bilicso hamoogaan dhaqtarka ilkaha ee Ramadan Ramadan Dental Clinic waa dhaqtar la isku raacay oo sumcadiisu sarreyso dhakhaatiir aqoon iyo khibrad leh ay ka howlgalayaan adeegyada uu bixinayo waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirriska lagu talaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday daweynta suuska daweynta cirridka buuxinta ilkaha caddaynta ilkaha daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha xarunta weyn waxay ku taalaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xiraawr ee Hargeysa qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca Koonfureed qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom wixii faahfaahin oo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashada kaga muuqda Mahadka barashada shariicada Islaamka ee Ibn Abbas dareenkii islaamka iyo diinta iyo shariicada halka laga durdurto dadku mahadiyeen oo ubadkii daaweyntu baa hadal badan had iyo goor waa macadka Ibn Abbas dhammaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool qurbaha ee daneynaya barashada culuumta shariicada islaamka qaybaha kala duwan waxa lagu bishaareynayaa in macadka Ibn Abbas uu soo kordhiyay qayb cusub oo online ah waxana kamid ah culuumta shariicada oo ila lix qaybooda barashada af Soomaaliga iyo Carabiga quraanka kariimka dadka waaweyn iyo caruurtaba ka saxiida carabka ruuxa dhigtay hadda koor higaada carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah iyo culuumta kale ee quraanka wixii faahfaahin oo dheeri waxaad kala xiriirtaa nambarada shaashada kaaga muuqda internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.